waxaanu idinku soo dhaweynaynaa annagoo ah degmada oogo isku dhan qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada waa degmadiinnii oo laydinka jecel yahay ayaanu idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin si qalbi furan oo diirran baan idin soo dhaweynayna. musharax madaxweyne iyo guddoomiye degmadan waa degmo u heelan isbeddel waxay ka mid tahay meelaha u heelan isbeddelka isbeddel addoonka ayay ka mid tahay waxay u yihiin diyaar inay isbeddel helaan oo fartooda ay ku ciil baxaan bay u diyaar yihiin sidaa darteed si nug iyo miisaan leh ayaan idinku soo dhaweynaynaa degmadoog muhiimadda waftigu u socday oo ah diiwaangelinta wacyigelinta diiwaangelinta iyaga idin odhanaya madaxda xisbiga ayaa idiin sheegaysa oo muhiimaduna ay tahay isdiiwaangelinta oo ah midka fartaada aad ku bedelayso waxa isbeddelka aynu doonaynaa aynu ku keenaynaa waa farta soo isbeddel dooni mayno soo isbeddel ma rabno waxaynu wax ku bedeli karnaa waa farteedna oo qura waa inaynu qaadanaa isdiiwaangelinta waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga sharafta leh ee ballaaran ee maanta noogu timid degmada oog waddan iyo oog laysu sheegi maayo muddadaa waddani jiray oog waxay ahayd boqolkiiba toddobaatan boqolkiiba siddeetan taageerada waddani bay ahayd sidiibayna weli ula taagan tahay waxaanaanu doonaynaa inoo xusbuna un socdaa maanta inaynu ka wada qayb qaadanno diiwaangelinta si aad berrito ka maalin markay timaaddo aad fartiina ugu cilbixdaan oo qofkaad doonaysaan ugu codaysa markaa waxaa laynooga baahan yahay marka ugu horeysa inaynu dhammaan isdiiwaangelinno oo qof waliba qofku og yahay ee aan kaad lahayn ee aan isdiiwaangelin inuu ku buurigeliyo inuu isdiiwaangeliyo oo qof waliba ka qayb qaato sidii kaarka loo qaadan lahaa marba meel bay taagan tahay maanta waxa weeye waxaa xisbiguna u socdaa innaguna isfaraynaa waa diiwaangelinta shantii habeennimaynu keenay taageeradeenna iyo xududeenna waa kaarka kaarka weeye taageeradeenna iyo xududeennu waa kaarka waynu qaadanno wayagu wayna arkaan waynu isu muuqannaa innagaa xusbiga innagaa wadaniga laakiin waxa weeye waa kaarka waxaa loo soconaya muhiimaddu waa kaarka kaarka ha la qaato waa iyada waa taageersannahay waana guulaysanaynaa guul wadani guul wadani guul wadani guul kaar qaadashadeenna waa inaynu ku dadaalnaa waa inaynu na codaynaa muhiimadda inagu yimaadeen waa wacyigelin wacyigelintana waxaan leenahay innagu waan iska wacyigashannahay waanuna qaadanaynaa kaarka codkayagana waxaanu siinaynaa xisbiga wadani musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan cabdilaahi waxaan leeyahay soo dhowaada arrinkay maanta u socdaan waa diiwaangelin ta xagga markaynu eegno xagga isbeddelka isbeddelka bari iyo galbeed dadku waa u ooman yahay musharax dadku way u ooman yihiin anigu waxaan ka mid ahay dadkii la yidhi fartiinna eersan doontaa aa eersanaysaan kuwii fartooda eeday baan ka mid ahay maadaama hadalku aanu badnayn reer ogo waxaad garanaysaan xirsinadda waa garanaysaano isagu abaal gaaru baynagu leeyahayo wayadoo laba kilomitir baabuurka laynoogu furto dadka oo baabuurta laba kilomitir laynoogu furto shuftadu gasho ayaynu waxaynu weynay gaari aynu roondada saarno ku adeegano gaarigii gogashuu saarnayd iyo staafkubuu inooga rogay xirsigii xilligii uu wasiirka ahaa markaa degmadan xirsi waxbuu gashaday cabdiraxmaanna waa ogtihiin markaa waxaan leeyahay kaarkana aan si wacan u qaadanno waxaanu wadnaa oo nala dooranaysaan oo codka siinaysaan oo aanu wadnaa musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo masa mandeela ayaanu wadnaa isagaa madaxweyne doorka laga dhigayaa fartiina dambe eedi maysaan fartiina dambe fartiina dambe eedi maysaan xiise cali xaaji xasanna dee waa kaa gaarigiisii ka degay gogashuu saarayd ee siiyey degmada degmada waa kaa siiyey aniga laftaydu udubti udubti anoo bala saaba daar yeelay kaahin ninkii u horeeyey ee degmada garada ku weydiiyey garadag ee yidhi shan casho ka bacdi ayaan soo dirayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aan ku dhawaaqayaa anaa ninkaasaan ahay degmada madaxweynaha weydiiyey waa idin mahadcelinaynaa
عادي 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 وقبل كودن بيانو مرينا وصورة ايانو مرينا مركا عدى الله ودنو قلادو ديوان قلنتا حلقا سانو يعني هوشا دونمي وحنو لينا هاي قف والبا وموادنا ودالكي ساتحل ويسبدل دونيا هاي استيوان قلنتا استيوان قلنتو وحي مهيموتا هاي قرن استيوان قلنتو وحي مهيموتا هاي حسبقا استيوان قلنتو وحي مهيموتا هاي قفكا استوان جلنت واحد مهم وتهي دق مده وحلينا يقف ولو باستوان جلي إن استوان جلي ساعة مهمة ده سيل هذا وحلينا هاي ساعة ذو حضورته أو لجو دوران كره وحويه استوان جلي استوان جلنت ها أيان أسرعنا وعي جلنت هذي أن نقف ولبا وجو باقينا وقت جد ويصوروا ريان شانس كلا هيستو هل جف هيدستو سك استو صور تجلا هل جف هيدستو أنت وحراعة اسبدلكا دلكا كسعودا وحا موقدين مجتمع غير سومالان اسبدلو بسلاضي اسبدلكا انا وحا هو قامنيا حسبي قوداني وحا نورجينا اسبدل خير قبا ان شاء الله تعالى اسبدل خير قبا انو كترجمينا الدرينكينا اسبدل دونكا ان شاء الله تعالى وحا نو قامن دونا اسبدل خير قبا ديوان قلنتنا وحا كحيق دينتو دورشو doorasho ay noo soo diyaarin hadaa la ka dhigo doorashooyinka ilaa hadda waxa uu soo horaysay doorashadii madaxtooyada waynu sugeyna salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh shaabiga degmada oo dhamaantii odayaasha iyo uqaasha hablaha iyo dhalinyarada dhamaantii waan idin mahadnaqayaa وأنا ذيك ما أبغى يا سيدا بابلك مجيء ميسان كلا دوسون دويسين ما طولوا له من نسعون وحنوسعوني وكان كيسين ميديها إن أنا ضل كورنا صامر هاي ضل كي وحنو مريني فرين كلية فرين تاسوا هاي موادن استيوان جلي أوب وحرور وطني حرمها وطني بكم متاعي سيدي الدكتور حسن ألقى الشيء دور الشدي هرم عدكي اني اغلبية ديني وحسيسة وطني ما انتنا الشعب يجي تجابيي موسى بيحي باي نقول صوبي راي سوسي اسمها مركب ما انت اوغو ولا وطني ان شاء الله شعب الصومالي لان ان بكر لبات عيش كل يوم رسولني وهارو شعب الصومالي لا تسوى رجناي ادين كنا يدي كوا رجناي انا اسبد الدور يسان سوسي اسمها اسبد الخير غبا إن شاء الله واسبد الكواحة وقامين أي حسب وطني إن شاء الله رجل السومال لا تغفتوا وطني إن شاء الله الدور ديواجلي تبع كحية دورشة دورشة أنا بحب كحية جول جوش أنا وح وطا وطني يتاجر ياشي شعبك اسبدل دور كاسو مالي لان وهاي الربان اسبدل وحانا نجي كل علينا يا مرلا بعد اسبدل كيف حيو قامين يا وطني سو مالي لان هم نوراتو سو مالي لان هبقوا ليستو اوقنا هم نوراتو واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله سامح معك كوش بطل واحد كوش بتحيل مفرم
$10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.